dawladda Soomaaliya ayaa amar cusub ku soo rogtay shirkadaha iyo hay'adaha hubka ku dhaxaysta magaalada Muqdisho iyadoo amarku dhigaayo in muddo 2 toddobaad ah ay shirkaduhu ay ku diiwaan geliyaan hubka ay haystaan Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle wariyaha VOA ee magaalada Muqdisho ayaa qadka Skype-ka ee Muqdisho si toos ah ugu jira Cabdiqaadir soo dhawow muxuu ku yimid go'aanka ay dawladdu soo saartay ee hubka iyo gaadiidka shirkadaha Falastiin war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya oo soo saaray wasiir dawladda wasaaradda amniga xildhibaan Maxamed Xaga ayaa lagu qortay in muddo ku eg 15 gudaheed ay isku soo diiwaan geliyeen guud ahaan shirkadaha ka shaqeeya amniga iyo hubka sida gaarka loo leeyahay ee Muqdisho waxaana warka ka soo baxay wasaaradda amniga lagu faray ee hay'adaha amniga gaar ahaan hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo taliska booliisku in ay guutaan ama ay fuliyaan waajibkan la xiriira diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta hay'adahan aad looma faahfaahin cidda ay tahay diiwaangeliso maadaama dawladdu ay Muqdisho ka shaqeeyaan hay'ado amni oo waaweyn oo amniga Soomaaliya qayb ka ah markay timaado gaar ahaan hay'adaha sida gaarka ee qaramada midoobay kuwa sida gaarka loo leeyahay iyagu amaankooda ka shaqeeyaan markii hore dawladdu waxay amartay in hubkii gaadiidka tignikada ee magaalada aanay mari karin arrintani sidee bay u hirgashay marka la fiiriyo awaamirtii hore oo weliba madaxweyne Xasan uu si adag kaga hadlay la xariirtay hubka waaweyn ee lagu dhaxwatay magaalada oo mararka qaar u muuqatay bandhig hubeed marka laga hadlayo qoryaha ulqulusa gaadiidka saaran Muqdisho waa ay ka fushay marka laga reebo hay'ado gaar ah ama ciidamo gaar ah oo mararka qaar lagu arkay gudaha magaalada ay ku wataan kuwaasoo saraakiisha ammaanku ay sheegeen in hay'ado kooban ama qaybo ka mid ah hay'adaha ciidanka qaybahooda qaar ka mid ah kooban loo ogolaaday kuwaasoo howlgallada iyo dagaalada shaaf qayb ka ah laakiin marka la fiiriyo guud ahaan hadda xakamaynta hubki waaweynaa ee lagu dhaxwatay gudaha magaalada Muqdisho waa uu fulay waxayna ahayd arrin si weyn isha loogu hayo fulitaankeeda waxaan arrintan si weyn kaga hadloon ogeyd madaxweynaha Soomaaliya marka la fiiriyo awaamirtii hore soo baxday ahayd xakamaynta hubka waaweyn ee lagu dhaxwato gudaha magaalada oo ka mid ahaayeen qoryaha gaadiidka ku rakiban kuwa garabka lagu qaada iyo qoryaha loo yaqaana beekaanka wadaba jeexu hadda indhaha dadka Muqdisho uu ku yaraaday oo Muqdisho gudaheeda kama jirto marka shirkadaha amarkan uu quseeyo wax falcelina ma ka sameeyeen ma ka jawaabeen amarka dawladda falasin markii awaamirtu soo baxday wixii ka dambeeyaba waxaa la isweydiinayay cidda awaamirtan ay ku socoto waxaad ogtahay Muqdisho waxaa ka shaqeeya shirkado waaweyn oo ruqsado ka haystay dawladda Soomaaliya kuwaasi oo si gaara loo leeyahay waxayna shirkadahan ay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn marka laga hadlayo ammaanka Muqdisho hay-adaha ka shaqeeya tusaale ahaan marka la fiiriyo hay-adaha qaramada midoobay qaarkood ama intooda badan waxaa ilaaliya oo qandaraasyo kontaraktyo ka haysta shirkado si gaara loo leeyahay ammaanka shaqeeya sidoo kale dad badan oo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo kuwa si gaara ayaa iyagu hub ay leeyihiin ku haysta magaalada dabcan kuwaasi ma hubo ama ma cadda inay haysteen ruqsado laakiin shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ka shaqeeya ammaanka shirkadaha waaweyn magaalada Muqdisho dabcan way haysteen ruqsado marka ma cadda go'aankani cidda uu sida gaarka u qabsaday warka laguma faahfaahin sidoo kale waxaa dadku isweydiinayaan iyo kuwa amniga ka shaqeeyaahi Muqdisho meelo ka mid ah suuqyo ku yaal hubka lagu iibiyo warqadan hubka sharci darrada ah iyo hubka la iibiyo loogama hadlin waxaa si gaara loogu qabsoo keliya soo diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya ammaanka marka meelaha sida gaarka ugu tacsama hadda laakiin weli ma jiro wax tafaasiil ama wax reaction oo ka yimiday kambinaashida gaarka loo leeyahay ka shaqeeya ammaanka aad oo maasan tahay kaas waxa uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle wariyaheena magaalada Muqdisho oo qadka Skype-ka si toosan noogu waramay